dhalinyaro iskood isu abaabulay oo lagu magacaabo Horseed Forum isla markaasina u kacay kor u qaadida bulshada sida horumarinta arrimaha aasaasiga ah, wacyigelinta iyo xoojinta arrimaha diinta ayaa safar ku tagay qaar ka mid ah deegaanada Hawdka gobolka Togdheer, waxaana ay dhalinyaradaasi halkaasi gaarsiiyeen kitaabo iyo qalab kale oo lagu kordhinayo malcaamadaha ka jira deegaanadaasi, iyagoo bulshada ka wacyigelinayo arrimaha halista ku ah horusocodka bulshada. Qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa qodobadan forumku aasaasnay. Qodobadaas ka mid ah in deegaanada gobollada bariga oo in badan dib u dhac ka muuqdaan, aanu sinaano wixii taalkiina tari karaysaan. Maalintii intaa soo kurun oo dollar oo malaayiin malaayiina ayay naga noqdo dadalka qaadku inuu yimaada naga noqdo sanawaadkii bilihiina xidba ma lahaba. Deewa caqliyadeena inuu ka shaqeysano maskaxeena ruurin weeyaan dad baa waxaa leh dad baa inuu soo fangareeyey. Midda kale waxaan idinku boorin lahaa inoo kale inta imika subaxii saaga subax baan socdaal ka soo bilownay ilaa tuuladan ka soo bilownay raggii uu fadhiyaa markaa intii inan yar inuu soo fakaree uu lacagtan iyo jeebkeenna weliba kii xoolahayiina intii xoolo soo siisanayo kii mid in kale hayiina mid kale shaxaadayo anigoo maskaxeena ku shaqeysiino bal haddii ay ka fursan weydaan dadkiina qaadka cunayo annagu horta marka hore iska daayaan udulaan bal haddii ay ka fursan weydaan bal ku shaqeeya bahalkan oo bal dee awood wax soo saar iyo awood kale bal ku muujiyo ku dhaqdhaqaaqa imika dad baa la tartamaysaan ka gobollo bari ahaanta dee marka somalilandtan la joogo gobolladan galbeedkan la tartamaynaa gobolladan galbeedka inuu bishka dhowitaan mari dadki waxbay beeranayaan dhulka bay ku fogan yihiin wada majarafad iyo cagafay wataan dee inaguna way naga fadhina dee markaasi aynu isu gaadhna waa si dheer oo adag taanid kula boorinaya wataa ilmihii yaraa markuu iskuulka kasoo rooxo ama ilmaha yaree qofkaa yarleg ama kii kasii yaraa markuu iskuulka kasoo rooxo kan buu dul fadhiisanaya kan markuu dul fadhiisto qorshe kale ma lahaba aan ahayn kan ku dayo ama waddadu kaasi maray mar aanu nahay dhalinyaro u tafaxaydan horumarinta deegaanada bariga siiba weliba xagga diinta sidaa iminka baanu ku wareejinay diintii baanu ka bilownay waxaana layidhaha ururkaygan Horseed Forum waa nigaa idiin sheegay waa urur ugu talagalay inuu horumariyo deegaanadooda cidalaaliyo cidaanu ka soconaana ma jirto cidaanu ceelaliyo unahayna ma jirto siyaasaduunu ka madax bannaannahay waxaanu garannay inaanu idin horumarino deegaanadeeda horumarino wax u qabanno ciddaan waxuga soo qaadi karno uga soo qaadno mar walba idin garab taagannahay sidaa noo soo dhoweyseene sharafta iyo gobonimada lana waa idinka mahadnaqaynaa annahay dhalinyaro istustay in waxa weeye dadkooda wax dhibaataysan ee waxa weye kulle duruufuhu way iska badan yihiin inaynu waxu qabanno da wixii awooddayada ah Horseed Forum baa la yidhaahdaa dowlad kama soconno sidoo kalena xisbiyo ama cid aanu daba fadhina ma jirno la yidhaahdo oo weliba khaasatan dhanka diinta hadday malcaamadaha iyo madaarista ahdeed yihiin waayo dhankaasaynu ka liidanaa runtii oon ka jiifnaa tuulooyinka weliba khaasatan dejin ballaadhan loo sameeyo oo runtii laga qabi qaato sidii malcaamad loogu dhisi lahaa bulsho halka ka dhisanta wax weeyaan waa diinta weeyaan haddii bulshada diinta iyo akhlaaqaadka hoose laga soo dhiso bulshadu hasare u soconaysa insha allah way guulaysanaysaa marka waxaan kula talinaynaa qurbajooga deegaankan ka soo jeeda gaar ahaan dhalinyarada runtii heer gobol heer degmo meel walba kaga jira iyo ganacsataba inay dib u eegis badan ku sameeyaan oo runtii wixii ka dhiman ay makaniyada runtii u dhammaystiraan geesta kale qaar ka mid ah dadweynaha deegaanada dhalinyaradaasi gaadheen ayaa u mahadnaqay waxaana ay sheegeen inay tahay markii ugu horreysay ee arkaan dhalinyaro arrimahani ka shaqaynaysa oo soo gaadha isxilqaamay kana socda bariga gobollada bariga Soomaaliland iyagoo runtii isxilqaamay ururkan waxa la yahay magaciisa Horseed Forum aad iyo aad maanu arag dee weli cid dhalinyaro ahoo diinta saas oo kale maanta ka horow ilaahay ku guuleyan leena iyo arrin diineed aa u socotaan haddaad tihiin ururka Horseed Forum aad tihiin aad baan idinku mahadcelinaynaa maanta nagala hadasheen diinta iyo sidii maaragtay kor loogu qaadi lahaa maxamed matan gabalaax sahan tv burco